burburka garenada ee Soomaaliland oo shir jiraayid ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhawaaq iyo cabasho dhawaan ka timi qaar ka mid ah haweenka Soomaaliland gar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa cabashada haweenkan oo ku aadanayd xaalad caafimaad oo isbitaalka gargaar uu u fidiyay isla markaasina dhibaatooyin caafimaad ay kaga yimaadeen isla markaasina ujeedadii ay lahaayeen ee ay isbitaalkaasi u tageen aanay haba yaraatay suurta gelin ayaa waxa ururka qareenada ee Soomaaliland oo hormuud u yahay gudoomiyaha ururkaasi qareen maxamed maxamuud xaashi timo waxa ay fariin u direen dhammaanba haweenkaasi ka cabanayay isbitaalka gargaar inay u fidin doonaan adeeg sharci oo bilaasha isla markaasina ay xaq u leeyihiin in ay dacwad ka furtaan bahda garsoorka ee Soomaaliland waxaan maanta halkaas ku yeernay waxa jirtay oo aan media ka maqalay dhawaan ama shalay ma hadraadba in haween badan oo cabanaya oo dhaqtar qalinaa gargaar ka cabanaya kuwaas oo ku cabanaya in dhaqtarkaasi oo hore miiriha uga celaabiyay inuu hayo dhaqaatiir ku beerta ubadka dubarka ku beerta ubadka taasi oo dhaqaatiir haweenkaasi yihiin kuwii laga howlgalay amba operationada lagu sameeyay taasi ay kaga cabanayeen inay jiraan xanuuno fara badan oo ka soo gaaray dhibaatadii qalinka sida fiixo iyo nabarro kale at the same time ay sheegay in aanay helin ujeedadii ay ka lahaayeen ambeel mabeerista lacag badan laga qaaday xanuuno badan dhibaato badan u dheerihiin waxa kale oo yana jirtay baryahanba in dhaqaatiirta qalinka sameysaa ay jiraan dad ay qaleen oo fara badan dadkaasi oo nabarkii laga qalay ma aha mid kale haddana laga qalo mar labaad oo la yiraahdo waa khaldamay ee halkan haddana laga qalo arrimahaas runtii wayna dabqeen oo dadweynaha waxaa muuqata in dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan ay ku hayaan dhaqaatiirtu sidaa darteed mana jiro xeer sharciya oo qabta dhaqaatiirta marka laga reebo xeerka qolada la yiraahdo muxuu ahaa mihnadlayaasha caafimaadka oo isaguna ka shakeeya xagga ururka uun ka hadla laakiin heer anshaxii mihnada ma jiro lagu maamuli ma jiro taas waxa sababtay dhibaatada ah in dadweynuhu noqdaan iska saylid oo marna qofka la qalo la yiraahdo waxaan ku arkay haddana la yiraahdo kuma arag dumarkan sida loola macaamilo sidaa darteed waxaa halkaa ka yar muuqata in dhibaatooyin badan jiraan waxaanan urur ahaan halkan u soo jeedinaynaa dhammaan dadka ka cabanaya dhaqaatiirta ee dhibaatooyin xanuunada kuwa qalliinka gaar ahaan kuwa qalliinka iyo dumarkan ilmaha lagu beeriyaba in ururku uu fidinayo adeeg sharci oo bilaash ah cidda danyartaa maxkamadna uu dacwadooda u gudbin doono sidaa darteed waxaanu halkan ogeysiin ka faraynaa dumarka iyo dadka kale ee ku cabanaya arrimaha qalinadaba inay yimaadaan xarunta ururka si uu uga caawiyo arrimaha ku saabsan dacwadooda horta waxa dhibaatooyin badan baa ka jira dhaqaatiirta dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in cusbitaalkii iyo muxuu ahaa laboratorigii isku meel yihiin taasina ay sababto dhakhtarku inuu qoro 20,000 oo dawo si laboratorigiisana doofka loogu baaro 9,000 oo sheybaadba loo bilaa dunida waa kala gaar dhakhtarka iyo laboratorigiisu waa laba meelood kala gaar laakiin haddii ay dhakhtarka iyo laboratorigi halkaas ku noqdaan waxay dhacaysaa in halkana dhakhtarku yiraahdo sheybaad laga qaado haddana maanta laba sheybaad laga qaado waa in lacag batanaya wax qof oo caafimaad oo meesha ka soo baxana ma jiro ama laga saaxo jiro saadintay dhibaatooyinka markii aanu dareenay aanu arnay dad badan oo qalliinka laba jeer lagu celiyay inta fiix laga qalay dalil wax kale laga qalay in la qaldamay arrimahaasina ay yihiin arrimo ciqaabo oo negligence ah oo xeerka ciqaabta ee dambi ka dhigayo ay haddana dadkiina aanay ogeyn oo aanay ku baraarugsanayn in maxkamadda ka dacwoon karaan saasaanu u sameynay arrinkan saanu dadweynaha aanu ugu naxno oo aanu wixii aqoon aanu dheernahay amba aanu u qaban karno aanu u qabanno oo dumarka aan dhalin qaar ka mid ah haweenka ka hawlgala ururka qareenada ee Soomaaliland ayaa iyaguna dhawaaq dheer u diray dumarkaasi isla markaasina u sheegay fariimo muhiim ah oo ku saabsan sababaha kalifay in xilligan ay ugu yeeraan in ay sharciga la tiigsadaan dhaqtarkaasi iyo guud ahaanba dhaqaatiirta ka hawlgasha sidoo kale waxa ay tilmaameen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee noloshooda waxaana hadalladoodii ka mid ahaa
إن أن كسي دار هذا الكودوميها وح أن دمر كا وشيء جينا إن ديار دين هاي أنا جاه الوضعين ندي إن شرعي قان كهاي كجليي إن كهول جليي إن ذلك وح أن إدي شيء جينا إن فري lawyers aan idinku galeena dacwada waxa kale oo idin sheegaynaa in aad xaq u leedahay inaad dacwootaan oo waa waa xaq idin ka dhiman waxa kale oo dumarka aan ku boogaadinaya ama aan u sheegaya bal inay double check sameeyaan because waxay ka cabanayaan waa xanuun baan ahay bal hadana bal mar labaad laga yaabo inay wax ka weyniba idin ka maqan yahay oo dhaqtar ku sheegi karo marka waxaan idin ka codsanayaa bal idin koo double check sameynaya adiba suuje gareysaan een waxa kale oo idin ka codsanayaa hadii wax heshiisa la idin la galay oo maxay heetoy nootaaya ama qoraala ama maragyaal haysataan al xafiiska keentaan wabillahi tawfiiq ma tii een halka waxaad ku ilaalisaa waxaan su'aal ka weydinayaa waxaad tiri double check sameeyo waxa maqan ee adigu aad tilmaami kartaa waxa aan tuhunsanahay in ay fiixahan iyo dhibaatooyinkan ay meerso ka yihiin waxa jira dacwado hore oo aan goob joog ahayn oo qareenada qaar ay qabteen ay jiraan in dadka qaar makaanka laga baxay laga yaaba in makaankaagu ka maqan yahay waxaan ka codsanayaa bal inaad double check sameysaan oo is eegtaan dadweynaha dhamaan meel kasto ay ku sugan yihiin inuu wadanka sharci ka jiro aanay ka baqan qofka xuquuqdiisa luunsanaya ee ay sharciga ku soo dhiirada waxaanan u dareynaa dhamaan dadweynaha reer Soomaaliland ba qas ah inay dadku ku soo dhiiradaan sharciga u yimaadaan qareenada u yimaadaan xafiiska xeer ilaalinta oo ayagu dacwadaha ciqaabta ah ooga oo wadanka sharci ka jiro ka qabanaya qofkii ku xadgudbay ee ku tacadiyay marka waxaan leenahay soo dhawaada waan idin soo dhaweynaynaa waxaan idin siinaynaa adeeg lacag la'aan oo aad xaqiin iyo xuquuqdiinaba aan idin ku soo dhicin doonaa insha Allah